weli ay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar Soomaali ah. Waxaan ahay gabar Soomaali ah. Waxaan ahay gabar Soomaali ah. Weli ay muwaadin Soomaali ah. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ah. Waxaan ahay muwaadin Soomaali ah. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay walaasha. Waxaan leeyahay karaamo Ilaahay siiyay iyo xuquuq dastuuri ah. Waxaan leeyahay karaamo iyo xuquuq aan la xadgudbi karin. Weli leeyahay xuquuq karaamo dastuuri leh. Bulshada bar ayaan ka nahay. Bulshada qayb aan ka lana. Bulshada ayaanu barkanahay haddaanu nahay haween. Xaq ayaan u leeyahay jirkeega iyo qofnimadeeda in lagu xadgudbin. Xaq ayaan u leeyahay bini'aadamnimada iyo dumarnimada iyo jirkeega in lagu xadgudbo. Gabadh waliba waxay xaq u leedahay in aan lagu xadgudbin jirkeeda, gabadhnimadeeda iyo dumarnimadeeda. Fikirkeega iyo rabitaankeega xor ayaan ahay. Fikirkeega iyo rabitaankeega aniga xaq u leh. Waxaanu diidnay quursiga dumarka takoor iyo qabyaalid. Ma rabno quursi iyo takoor iyo qabyaaladnimo. Waanu diidnay qabyaaladda iyo takoorka iyo quursiga. Mufadaan takoor, quursi iyo qabyaalad. Xaq ayaan ku leenahay nidaamka iyo talada dalka inaanu qayb ka ahaano. Waxaa rabnaa cadaalad iyo garsoor oo loo wada siman yahay raggeena iyo dumarkeena. Waxaanu rabnaa cadaalad, garsoor hufan oo rag iyo dumarba ay u siman yihiin. May rabna rag iyo dumar cadaalad aan shalbasan.